waddadaba 20 ka bisha 6aad ee Juun sanad 2022 waxaan ahay Umar Guux waxaad ku soo dhawaataan wararka dunida qodobada caawaan idin kugu heenana hadii uu rabo qadar waxa qayb ka ah waxaan kala noqon doonaa ruusada ay ku shaqeynayaan Hirshabeelle wasaaradda beeraha oo amar u dhigaysa hay'adaha dhisaya biyo-mareenada magaalada Beledweyne midowga Yurub oo tababaro siinaya saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxweynaha xayaanka Hirshabeelle oo hambalyo u diray dawladda iyo shacabka Djibouti maamulka gobolka Banaadir oo bulshooyinka Shangaani iyo Xamarweyne faray inay ka shaqeeyaan nadaafadda saastaas oo haystay 18kii xukuumad waa xukunno dil ah oo lagu fulinayo rag horey maxkamaddu u xukuntay madaxweynaha waddanka Turkiga oo ku adkaystay hirgelinta biyo-mareenno muran badan uu ka taagan yahay qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaaruhu ay ka mid yihiin ayaan idin kugu heenaa wararka dunida ee warbaahinta City ee ku soo dhawaada iyaga oo intaasi ka faahfaahsan marka la isku soo noqdo wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa wasaaradda beeraha dowlad goboleedkan Hirshabeelle oo amarro dul dhigtay hay'adaha dhisaya biyo xireenada magaalada Beledweyne ee xanuunta gobolka Hiiraan wasiirka xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedkan Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo hoola shaqo u jooga magaalada Beledweyne ee xanuunta gobolka Hiiraan ayaa kormeeray kali lagu magacaabo waraabole oo ka tirsan kuwa ku yaala magaalada Beledweyne dhibaatooyin badanna ay ka dhashaan mararka fatahaadaha uu sameeyo wabiga Shabeelle waa meelaha biyaha uu ka bixiyo wabiga waxa ku weelinaya xubno ka tirsan wasaaradda gaar ahaan maamulka degmada Beledweyne iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedkan Shabeelle wasiir Daqare ayaa sheegay in aanan cidna laga yeeli doonin howlihii loo dirsaday inay qaban weyso waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in ay iyagu kormeerada ku sameynayaan shaqooyinka ay halkaasi ama shaqooyinka halkaasi ka socda ay qayb ka tahay hirgelinta ama dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda beeraha ay ka wado deegaanada dowlad goboleedkan Shabeelle gaar ahaan magaalada Beledweyne waxaa dhinaca kale uu tilmaamay in cidna aan laga yeeli doonin in shaqadeeda ay qabsan wayso ruqsad in ay kala laaban doonto wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedkan Shabeelle waa sida uu hadalka u dhigay cidii howl loo diray ee aan qabanna waajibka ay leedahay ma aha in oo si kale loo qaato shaqadii ma qaban marka la yiraahdo lacagta ayaa laga joojin doonaa waxaana kala noqon doonaa ruqsadii ay ku shaqeynayaan Hirshabeelle suuq madow baa la gelin doonaa sidaasaa loo kormeeraa daahfurnaan goobaan u tagaynaa dhowaan waxaan tagi doonaa Jalalaqsi Gulaburti sidoo kale degmooyinka Hirshabeelle kale waxaa kaloo go'aan ku gaarnay oo aan jawaar ka soo bilownay maamulka gobolka kan degmada kan tuulada wasaaradda dad isku duuban waaye waxaan ballan qaadaynaa baahiyaha jiro annagu waxa waaye ma ogaan karno inta badan maamulkii degmadii gobolkii baahiyihii ay soo gudbiyaan ayay wasaaraddu gudbin doontaa dhinaca kalena waxaa maanta 7-20ka bisha 6aad ee Juun sanad 2022 ama 44 sano ay ka soo wareegatay xilligii xorriyadda ay qaadatay waddanka Djibouti ciidamada Djibouti oo ku sugan gudaha waddankeena Soomaaliya gaar ahaan gobolka Hiiraan ayaa u dabaaldegay 44 sano guuradii ka soo wareegatay xilligii ay xorriyadda qaadatay waddanka Djibouti ama dawladda Djibouti saraakiil kala duwan ayaa ka qayb gashay waxa ugu horeeyo madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedkan Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay halkaasi waxa uu tilmaamay in ciidamada Djibouti ay u soo halgameen waddankooda isla markaana qayb ay ka yihiin heel walaal oo hadda ay ku sugan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya waliba waddankeena hooyo ee Soomaaliya ciidamadana halkaasi ay ka wadaan howlo kala duwan waxaan halkan u hambalyeynayaa 44 guuradii ka soo wareegtay 7-20ka Juun ayaan ugu habeeyaa dowladda Djibouti halkan u hambalyeynayaa iyo ciidamadeeda iyo shacabkeeda iyo madaxweynaheeda hambalyaan u leynahay sanadkan sanadkiisa kara barwaaqaya bashbooshii caafimaad ku gaaraan leynahay iyo horumar waxaan kaloon halkan inaan uga darnan rabnaa anagoo fursadaan ka faa'iidaysanayna dhulkii sare ay halkan joogeen ciidamada Djibouti ee hiil walaal waa uga mahadcelinaynaa waxay ka qabteen gobolka Hiiraan ama deegaanka Hirshabeelle waxaan leeyahay injiri xasakiinnii dhibtana ilaahay janna ha geeyo dhinaca kale taliyaha ciidanka Djibouti oo ku sugan gudaha waddankeena hooyo ee Soomaaliya gaar ahaan gobolka Hiiraan ayaa isagana saraakiisha la wadaagay hambalyada waxaana uu isagu fariin u diray ciidamada Djibouti iyo dowladda gabi ahaanba shacabka waddanka Djibouti oo maanta ay ka soo wareegatay 44 sano xilligii Faransiiska ay markaasi xorriyadda ka qaateen waxa uu tilmaamay
إنه مهم تاعي كشقيين تمدينته ومضى الصومالية. ماذا حوينها جمهورية جيبوتي مدن إسماعيل عمر قيلي. أوه إسلام أركان أه تليها جود أيضا كقلب كسيدة جمهورية جيبوتي. هي مروضة كواد جمهورية جيبوتي مرو خضر محمود حيد وزير كقاشان لقى جمهورية جيبوتي مدن حسن عمر برهان إيو حكومة جيبوتي دمانتوت إيو جنغال زكريا شيخ إبراهيم تليها جود أيضا كقلب كسيدة جمهورية جيبوتي وقد من تليها قيبت دبيل واتناد عيدا كحوق ضلك الصومالية جنرال محمد محمود ريد شايات المامي إن شعب كجيبوتي الدولة الجيبوتية يديار ويهين عابنت ومضى الصومالية وعانا وهم بليهي مناسبة دا سنة قوردة أفرطن يو أفراد مركزي كسو ورقتي حلقي مركز حرية دا إقادتي وضن كجيبوتي وحان ليا هاي همبليو وحان هل كان همبليو دا سمارين أيام دحينا جيبوتي إسماعيل عمر قيلي إيه حكومة دا iyo shacabka reer Djibouti iyo ciidamada heel walaal kuwa halkan jooga oo dalka jooga iyo kuwa macan ku raada dalka jiraba waxaan leeyahay munaasabad wanaagsan iyo ciid wanaagsan iyo macan ku raada sanadkan sanadkiisa inaad guul iyo sharaf ku gaartaan insha Allah Puntland markan hadii aanu eegnaa xukunno kala duwan ayaa lagu riday rag markaas siyaabooyin kala duwan ay maxkamaddu u sheegtay in dilal ay uga geysteen qaybo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug hore ayay xukunadan dilalka ah ugu riday asagay sheemaanta ayaa lagu fuliyay ragan gaaraya ilaa iyo 18 rag mid ka mid ah saraakiishii ka qayb gashay dilkaasi toogashada ahaa ayaa goob fagaaraha waxa uu kula hadlay warbaahinta waxana uu sheegay in Puntland marba ay yeeli doonin in ay iyadu dilal markaasii ka dhaca boosaaso dadkii geystana ay sii joogaan waxana uu mahadceliyay saraakiisha ciidamada ee Puntland ee halkaasii ka howlgala halkan inay ka dhacday qisaas qisaastaas oo haystay 19kii xukuumadda I was able to get the money. maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan gudoomiyaha gobolka ayaa isagu kormeer waxa uu ku tagay xeebta degmada Shangaani ee gobolka Banaadir halkaas oo ay ka socdaan howlo nadaafadeed oo ay ka wadaan shacabka iyo qaybaha kala duwan ee markaasii laamaha dawladda gaar ahaan dawladda hoose ee Xamar Umar Finish ayaa halkaas waxa uu kala qayb galay shaqaalihii waday howlgalada lagu nadaafinayay ama lagu nadiifinayay xeebta degmada Shangaani iyo Xamar Weyne inay iyagu muhiim u tahay bilicda caasimada waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in markaasi uu uga degayo gebi ahaanba shacabka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee gobolka Banaadir in halkaasi qashin ay ku daadiyaan maadaama uu sheegay in goob qashin ay ahayd hase yeeshee hadda maamulka gobolka Banaadir uu dib u soo celinayo bilicdii lagu yaqiinay oo weliba qayb weyn ka qaadan doonto dalxiisyada iyo meelaha ay dadka u dalxiis tagaan sidaan horeba uga degnay marka la nadiifiyo halkan waxaan la ogolaan doonin in dib qashin loogu shubo waxa jira hay'adeena nadaafada dawladda hoose ciidamada booliska iyo ciidamada ilaalinta deegaanka iyo bulshada ka ganacsata halkan oo iskaashaday ayaa u xil saaran nadiif ku haynta goobta haddii maanta aan nadiifino oo berri haddana ay qashin qub noqoto oo haddana saa dambe aan nadiifino ayaga shaqood marka dambe laga niyad jabaa imaanaysa hogdumiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cuurfinish ayuu kaasi ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku adkaystay hirgelinta marin biyood markaasi muran badan uu ka taagan yahay kaasi oo dowladda Ruushka ay si weyn marka uga soo horjeesatay waxaana Erdogan uu daahfuray mashruuca lagu dhisayo oo ay ku baxayaan bilyamaad lacagaad ah oo markaasi dowladda Turkigana ay si weyn u doonayso inay markaasi ku maalgeliso haddaba Ruushka ma noqon doonaa mid murankaas marka hadda biyomareenka ah oo Erdogan uu hirgeliyay amba uu daahfuray mashruuca lagu dhisayna uu diyaar u yahay in ay qayb weyn ka qaadan doonto xiriirka labada dhinac ee markaasi Turkiga iyo Ruushka in uu gabaabsi ku yimaado
dhanka kale wararka ciyaaraha hadii aan ogno xalay waxaa la ciyaaray ilaa iyo dhowr ciyaarood oo afar xulal ciyaartay laba qaarkood waxay u gudbeen wareegaysa dhamaadka ee tartanka Euro 2020 waxaana ka mid ah xulalka Italia iyo sidoo kale Denmark hase yeeshee goolashii lagu kala badiyay iyo sida ay u kala ciyaareen markana hadii aan ogno xulka qaranka ee Denmark ayaa la ciyaaray Wales waxaana uu kaga badiyay 4 iyo eber waana markii ugu horeysay oo xulkan Denmark lagu magacaabo isagu uu u gudbo dhanka iyo wareegaysa dhamaadka dhinaca kalena waxaa wada ciyaaray xulalka kale ah Italia iyo sidoo kale xulka qaranka ee lagu magacaabo Austria ciyaartooduna waxay ku soo idlaatay 2 iyo 1 oo ay ku badisay xulka qaranka ee Italia kadib markii 90 daqiiqo ee ciyaartu ay soo dhamaatay waliba xulalka Italia iyo Austria markaasi barajo ay ku soo idlaaseen hase yeeshee 30 daqiiqo ee ciyaarta lagu talagalay in markaasi lagu soo idleeyo oo aan waliba rigoore isla gaarinna Italia uu dhaliyay 2 gool halka Austria ay la timid 1 gool sidaasina wareegaysa dhamaadka ay ugu gudbeen xulalka Denmark iyo sidoo kale Italia caawa waxaa la ciyaari doonaa kulan weyn oo markaas ay wada ciyaari doonaan xulalka kale ah Belgium-ka iyo Portugal waxaana ay soo gali doontaa hadii uu rabo qadaro 4 saac oo buura ah hadii uu rabo qadaro 3 daqiiqo kaliya ayaana inooga harsan wadaan intaas ayaan jecelnahay ku hakiyo wararka dunida aniga Cabdi Guuxa soo saaray halkan idin kala socodsiinay kamerada waa saaxiibkay Maadaarkay intaan ku kulmi doono wararkan kiisaxigana waxaan idin leenahay saaxiibayaal isma dhaafno